بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو وعنو ونكسن داود يا صاحب هذا سيد توسكا نو خيرانو عبد كوسو دباتن او ان ماركاسي ايدو كوسو دبن نا خوغي وربخنا كوم يوغو دنباي سوماليا عالمكا وايبا دابا دونتان وها كامي نوقون دونا بوليس كمريكان كا وخري نين لو هيستا ديلكا امام محمد حسن ادم امام كي هور لوغو ديلاي مغالدا ماركاسي كلامباس غولها ودا تشيغا او سو ساري لخ قودب iyo waqtiga cusub ee la dhameystiray doona doorashada golaha shacabka waayaba kala daawad doontaan hadii la weynraal uu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal waxa kamid noqon doona muddo kordhin loo sameeyay waqtiga lagu soo gabagabeyn doona doorashada iyo Fahad Yasiin Haaji Daahir oo shir qarsoodi ah ku qabtay Muqdisho iyo go'aanka laga soo saaray qodobada iyo kuwa kale ee daawad doontaan halkan waa nuxurkay soo dhawaada daawadayaal hadii aad ku cusub tahay ku soo biiro kamid noqon daawadaash iyo saaxiibada ku xiran Legrasher Grey aaraadadii waxay kula tahay ka dhiba adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinku wayno soo dhawaada mar kale Fahad Yasiin Haaji Daahir shir qarsoodi ayuu ku qabtay Muqdisho go'aanka ayaa laga soo saaray la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yasiin Haaji Daahir ayaa shir albaabada u xiran yihiin la yeeshay qaar ka mid ah hoggaanka warbaahinta Soomaaliyeed shirkan oo ahaa mid gaar ah ayaa Fahad oo dhawaan xilliban golaha shacabka loo doortay kursiga usmadiisu yahay hob eber 86 waxa uu markaasi cod u diray warbaahinta xubnaha ka socday ee madaxda warbaahinta ahaa Zigasta oo ay xaaladu noqotoba waxa uu dalbaday Fahad Yasiin Haaji Daahir in xilliyada warbixinada ku saabsan isaga aysan sidoo kale adeegsan erayo qalafsan oo aan lagu tilmaamin nin ciidan sirdoon iyo eedeysana oo kale Fahad Yasiin Haaji Daahir oo horay u soo ahaa madaxa sirdoonka Soomaaliya haddana ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo ayaa eedaha loo haysto waxa ka mid ah inuu ka dambeeyay dilka Grand Talil Faarax ama hay'addu soo ka dambeysay oo taliska nisaag markaas ka tirsaneed Fahad ayaa xubnaha uu markaas kulmay warbaahinta Muqdisho si gaar ah uga codsaday inay magaciisa iyo mansabkiisa wanaajiyaan oo aan loola dhaqmin sawirkiisii hore ee markaas la xiriiray hay'adda maadaama markaas inta badan ay ugu wacan taliyihii hore Niza iyo waxyaabo kale inkasta oo aan loogeen waxa ay sameyn doonaan warbaahinta la kulantay haddii uu ballanqaad u sameeyo haddana Fahad oo ka tirsan madaxweyne Farmaajo waxay qaateen xubnaha la kulmay markaasi dhaqaale aan loogeen intuu gaarsiisan yahay waxaa jira dhalinyaro badan oo lacag ku qaata amaanta markaasi xubnaha siyaasadda ku jira ee dowladda ka tirsan booliska Mareykanka ayaa xiran in loo haysto dilka Imaam Maxamed Xasan Aadan waxa magaalada Columbus ee dalkaasi Ohio lagu dilay dalka Mareykanka ama lagu qabtay xabsina loo taxaabay nin la sheegay inuu yahay qofkii dilka toogashada u geystay Imaam Sheikh Dr. Maxamed Xasan Aadan oo Soomaali ah sida ku cad dokumentiyo loo gudbiyay maxkamad kiiskan gacanta ku haysa John W. Warden Jr. ayaa loo haystaa inuu habeenkii ciidda Christmaska dilay Imaam Maxamed Xasan Aadan sida ku cad dokumentiyada maxkamad waaran baaritaan ayaa la geeyay guriga Warden Jr. isagoo markaasi kadib booliisku ay gurigiisa ka heleen hawbka loo maleynayo inuu yahay midkii lagu toogtay marxuumka ninkan ayaa sidoo kale lagu soo oogay dacwad federaali ah oo ku saabsan inuu yahay dambiile haysta qori maxkamadda ayaa sheegtay in lagu helay sharciga Hobbs 2010 laguna xukumay 204 bilood oo xabsi ah waxaana xabsiga laga sii daayay March 2012-2020 booliska Mareykanka ayaa waxay sheegeen inay baaritaan dheeraad ah ku sameynayaan dib ninka loo haysto dilka Imaam Sheikh Maxamed kadibna wixii ka soo baxa ee warbaahinta la wadaagi doonaan Imaam Dr. Maxamed Xasan Aadan oo la waayay bishii December 23-2020 markii uu toddobaadyo waa toddobaadii habeennimo uu ka tagay masaajidku imaamka iyo shiiqaba ka ahaa ayaa meedkiisa oo baabuur ku jira ay heleen dad Soomaali ah oo ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay gurmadka baadigoobka shiiqa lagu raadinayay markii ay taariikhda ahayd December 24-2020 golaha wada tashigana waxay soo saareen lix qodob iyo waqtiga cusub ee la dhameystiri doono doorashada golaha shacabka golaha wada tashiga qaranka ayaa markaasi xalayto zoom ku yeeshay shir ay markaasi uga doodeen uguna hadleen arrimo dhowr ah iyadoo ay ka hadleen dhameystirka doorashada kuraasta dhiman ee golaha shacabka iyadoo markaasi soo saaray lix qodob oo ay ka mid tahay waqtiga cusub ee la soo gabagabeenayo doorashada oo ah 15ka Maarso golaha wada tashiga qaranka ayaa 24-kii bisha Febraayo 2022 habka fogaan aragga zoomka ku yeeshay shir ay uga arisanayaan dhameystirka doorashada kuraasta dhiman ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya maadaama waqtigii hore lagu heshiiyay in lagu dhameystiro doorashada ku egtahay 25ka Febraayo 2022 ayaa lagu bilaabay qoraalka ka soo baxay golaha wada tashiga qaranka waxaa kale lagu yiri
kulanka oo uu shir gudoominayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa waxa ka qayb galay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka puntland saciid cabdillaahi deri galmudug axmed cabdi kaariya qorqor jubbaland axmed maxamed islaam koonfur galbeed cabdicaliid xasan maxamed laftigren hir shabeelle cali cabdullaahi xuseen guudlaabe iyo guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar filish kulanka ayaa golaha wada tashiga qaranku uga hadleen ajendayaal ay ka mid yihiin xaaladda doorashada muddeynta soo gabagabeynta doorashada golaha shacabka xalwelidda arrinta deegaan doorashada labaad ee jubbaland ee garbahaare iyo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan golaha ayaa bogaadiyay horumarka laga sameeyey habsami u socodka doorashada iyadoo ilaa iyo hadda lasoo doortay dhammaan 54 xubnood ee golaha aqalka sare iyo 175 xildhibaan oo ka mid ah xubnaha golaha uu shacabka taasi oo ka dhigan 17% tirada guud ee xildhibaanada labada aqal golaha wada tashiga qaranku dood iyo falanqayn kadib waxay muujiyeen sida ay uga xun yihiin in doorashada xildhibaanada golaha shacabku aysan sidoo kale kusoo dhammaan xilligii loo qorsheeyey ee 20 February 2022 golaha ayaa isla qirtay inay jireen caqabado dhowr ah oo sababay dib u dhacan kuwaasi oo ay ka mid yihiin xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan oo dowlad goboleed saameyn weyn ku yeelatay xiisada amni oo kasoo kordhay deegaan doorashada qaarkood iyo culays ka jira dhaqaalihii loo qondeeyey fulinta markaasi arrimahaasi ama doorashada haddaba iyadoo la tixraacayo amaba la tixgelinayo arrimaha kor ku xusan golaha wada tashiga qaranku wuxuu isku raacay qodobada soo aadan in doorashada dhammaan kuraasta harsan ee golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo ugu dambeyn 15 March 2022 laabo golaha waxa uu isla qaatay in ra'iisul wasaaraha oo la tashanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu u diro guddi soo qiimeeya xaaladda deegaanka doorashada labaad ee Jubbaland ee garbahaare kaasi oo ka kooban xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka si uu uga soo talabixiyo habka ugu suurtagalsan ee doorashadaasi ku qabsoomi karto saddex goluhu waxa uu xaqiijiyay muhiimadda ay leedahay ilaalinta qoondada haweenka 300% goluhu waxa uu walaac iyo qeyladhaan ka muujiyey xaaladda iska sii daraysa ee abaarta dalka ka taagan waxaana uu shacabka soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ka codsaday in la kordhiyo gurmadka loo fidinayo dadka soomaaliyeed ee abaartu saameysay goluhu waxa uu shacabka soomaaliyeed uga mahadcelinayaa dulqaadka iyo sida uu garab istaagay qabsoomidda doorashada golaha wada tashiga qaranku waxa uu markaasi bogaadinayaa doorka iyo taageerada beesha caalamka ee laga maarmaan ku ah dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka ayaa lagu yiri si kasta oo ay xaaladda noqotaba doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa si dardarle ku socota waxaana markaasi ay u muuqanaysaa in xubno dhowr ah markaasi boob xoogan loo geystay oo kuraastoodii markaasi laga qaatay haddaba ra'iisul wasaaraha ayaa ka hadlay maanta xildhibaanadii lagu doortay muqdisho ra'iisul wasaare roble ayaa markaasi hambalyo u diray xildhibaanada banaadiriga ee maanta lagu soo doortay muqdisho waxaana uu rajeeyay inuu eebba ku garab galo mas-uuliyadda cusub ee markaasi loo doortay waan ku faraxsanahay in doorashada 62 kursi ee markaasi qorsheeyey in muqdisho lagu doortay si guul kusoo dhammaatay muddadii hore lagu aastayay 20 February iyadoo toddobaadkii horena lasoo gabagabeeyey doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ku matala golaha waqooyi waxaan u mahadcelinayaa guddiyada doorashada maamulay ciidanka ammaanka iyo shacabka muqdisho oo dulqaad muujiyey waxaan rajeynaynaa in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee harsan ay ku soo dhammaato muddadii isla gartay golaha wada tashiga qaranka ee ahba 15 March halka waa nuxurka wararka haddii aad ku cusubtahay ku soo biiro comment noqod daawadaasha ku xiran subscribe saar le gree share gree aaraahdaada waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka warbixinada iyo markaasi faallooyinka halkanaan idin kugu soo gudbino haddii aad ku cusubtahay fadlan daawada ku soo biiro ka mid noqo daawadaasha iyo saaxiibada ku xiran legrey shergrey aaraahdaadi waxay kula tahay in ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka iyo sidoo kale warbixinada halkan aan idin kugu hayno oo aan idin kugu soo gudbino daawadayaal saaxiibayaal ku soo biiro ka mid noqo daawadaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran adigoo subscribe saaraya legreynaya shergreynaya aaraahdaadi waxay kula tahay ka dhiibanaya sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka warbixinada iyo faallooyinka halkan aan ku soo gudbino sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad markaasi bogga facebook-ga ah ee nuxurka wararka aad soo booqato halkaasna aad markaasi follow garayso si aad u hesho warbixinada gaarka ah aanu soo gelino bogga facebook-ga ah halkaasi aan ku faaqindo hadba dhacdooyinka soomaaliya iyo markaasi xaaladaha taagan oo warbixino aan ku soo koobno halkan waa nuxurka wararka daawade haddaad ku cusub tahay kusoo biir sii jooga baaqa si aad warbixino iyo dhacdoon ayaad isoo wadnaa saaxiibayaal daawadayaal nabadiino.